halkani aan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waana goobaha uu faraha baas ku hayay ayxu taa bedelkeeda waxaan la kulmay dad si joogto ah u isticmaalaya cunista ayxa waxaan ka wareystay sida ay u arkaan cunistiisa maadaama aan hore looga baran Soomaalida cunista ayxa ci waxaan arkaa runahan Soomaalidu horta markii hore fikir qaldan ayay ka qabtay oo waxyeeladiisa uun bay dareemi jiray hadda laakiin waxa la ogaaday baalkii inuu manafacaad fara badan leeyahay saddexda waqti inaad cuni karto waxa weeyaan xanuuno badan oo dhiig karka iyo macaanku ka mid yahay ayuu ka daweeyey way waqtitelag badan imika hooyad cunitaankiisa weyday imika muddo waxaan waday lix bilood meelahaas ah n waxa weeyaan maxaa energigayii uu soo noqday shan iyo toban jir baa dib u noqday inakaygii weynaa marka waxyaabaha aad dareentay isbedelada dareentay intaad ayaxa cunaysay maxaa ka mid ah waxaa ka mid a markii hore tibcaan fara badan daal waxyaaba noocaasa ayaan dareemi jiray iminka fudayd baan dareemay shantaas waxaan maan boodayaa shaqooyinkayga kaleersa wuxuu qabsan inuu malaysa iminka hilibkan aynu qarano iyo kalluunka oo kale inuu la mid yahay ama ka wanaagsan yahayba waxa weeyaan markaa dadku inay ogaadaan inuu manaafacaad badan leeyahay oo hoos u eegaan ayaan odhan lahaa oo ay isticmaalaan ayaxa waxa weeye waa cayaan dee waxa weeye baalleeya oo waxa weeye duulaya marka aad soo qabanayso hawl intee leeg baa kaa gashaa waxa weeyaan hawshiisu ma badna hase ahaatee dee kolley wax ka shaqo kastoo la qabanaya hawl bay leedahay markaa run ahaan markuu ogaaday iminka in isagii lafdiisii la isticmaalayo hawl badan baa iminka naga gaadha ayaamihii dambe oo wuxuu ogaaday inaan muddo isagii cuninaba bulshada fariintaad u diraysaa maxay tahay fariintaan u dirayaa waxay tahay hurca run ahaan may aqoon iyo somalilan toona cunistiisa markii hore hase ahaatee waa kuwaasoo waanu cunaynaa way arkayaan waxaan odhan lahaa maxaa hoteelada ha lagu soo diro dalabka cuntooyinka caadiga ah ee la iibinayo ha lagu soo diro waayo manaafacaad badan iyo dawooyin badan buu leeyahy markaa dadku ha u soo jeestaan baan leeyahay bal ha tijaabiyaan oo nala ogaadeen waxaan leeyahay cunista iyo xaala bilaabo intii hore cuntayna cunto ciddii uu waarsan yahayna ha bilowdo daawooyinkiisa badan yaan wax dhib yeelaya loo arkin dee ka argoosi ahaan qaariyaan cunane daawo halaga baadho niyadanaada niyadda waxali waa niyadda niyadda loo sii daayo ha la cuno waxyaabaan xalaala waxyaabaan la cuni karo oo de xalaala xoolayinaa la mid ah waanu qabqabannay baa lagu muuriyey waa la qabqabtay horena waa loo isticmaali jiray waa tan la shiray horteedu yaallay marka waana dee khayraadka dalku ka mid yahay waa cunto xalaal ah uu biraysan yahay taa sida kalluunkeenoo kale marka dadka waxaan u sheeginaa dhibaatadiisa nimanka markaanu qabqabannay maanta gelinkii dambe wuu kacay oo haygii baalkiiba wuxuu tegey sabca samawaad ku tegey markuu ogaaday in la qabqabsanayo la cunayaba qaarna bahalo yaryar iyo cayayaanka kuwii loogu talagay bisada weerareen annagii inaanu qabqabsannay ee shiilay waarka inuu dab galay malaa dee dhacankiisa u sawray wuu kacay oo baalkiiba wuxuu tegey hawada labaad buu galay iminka xabadiba duulaysa waddanka marka dadka waxaan u sheegaynaa xitaa si dhibaatadiisa ay idinka yaraato ama uu idinka fogaado ama khayraadkiisa iyo nafaqaadkiisan iyo dawooyinkan la sheegaya aula kulantaan qabqabsadoo reer waliba inta agtiisa joogta ama duulaysa ha ku kici ciyaalkii dumarku mid iyo bac lagu qabsado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay noqonaysaa magaaladii labaad ee Soomaali degto oo lagu soo bandhigo cunista ayaxa iyadoo hore looga arkay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud ee waddanka Soomaaliya wa Cabdisalaan Axmed Awood Cabdi Jermani wararka Sahan TV Burco.